waxaa jira oday saaka reerka u shaqo tagay ee maanta dhan shaqo uga maqnaa kisti yartahay uu soo helay dhigtay waxa kan qamaarka ah ee 1xbetka loogu yeero waa qamaare kadibna wixii uu dhigtay meeshii uga baxeen oo looga qaatay markuu ka bacdi ku soo laabtay reerkiisana ay isqabteen isaga iyo maamadii haweeneyda uu qabo carruurta oo ay soo guriga joogtay halkaasna uu ka dhacay burbur qoys oo qoyskiisaas ku kala tagaan qamaarka loo yaqaan 1xbet oo hoostaga shirkadda 1xcorp nv oo ah shirkadda arrimaha qamaarka ka shaqeysa fadhigeeduna yahay dalka qubrus ayaa waqtigan saameyn ku yeeshay nolosha kumanaan dhalinyaro soomaaliyeed kuwaasi oo lacagahooda geliya barnaamijkan qamaarka si ay dhaqaale faa'iido ah uga helaan hase ahaatee sida la rumaysan yahay dhalinyarada badankooda ayaa isticmaalka 1xbet ka dhaxlay khasaare lixaad leh waana mid sidoo kale soo dedejiyey burburka qoysas soomaaliyeed kadib muran iyo khilaaf ka bilowday khamaarkan sida warbixinada la shaaciyey sheegayaan shirkadda leh 1xbet oo la aasaasay 2007 ayaa sanadkii 2019 sameysay kobac dhaqaale oo aad u fara badan kuwaas oo uga soo xarooday barnaamijyada khamaarka ee ay ka shaqeyso dhaqaalahaasi badankooda waa kuwa laga helay dadka faa'iido doonka ah ee isticmaala 1xbet oo la ogsoon yahay in ay ku jiraan qaar uu hooseeyo heerkooda dhaqaale xasan waa bajaaj la qabatimay isticmaalka khamaarka 1xbet wuxuuna ka sheekeynayaa qasaaraha dhaqaale ee uu gaarsiiyey isagoo markuu sigtay inuu iibiyo mootadii oo noloshiisa ku maareynayay niyow qasaaradu ugu weyn horta waxay iga soo gaartay 1xbet mabaadi maalintii waxa aan soo shaqeeyo 90% xataa marmar waxaa dhacdaana biil xataa tuuran yaan asiga ku shubtaba asiguna waa wax qamaaro micnaa balwad nawaa noqdaayo oo marna wax way ku faa'iideysaa marna kuma faa'iideysaa laakiin waxayba kula noqonaysaa marka koowaad asigaa wax ku siinayaba markaa ku cusub tahay asigaa ku siinaya 100, 200, 300 asaa ku siinaya kadib adigina wixii meesha macaanka ku barataad rabtaa soomaa wixii aad raadinaysaa oo maatanan 200 oo hadda ka hor qaadataa sugaysaa saa waa ku shubtaa waa ku shubtaa adiguna ma dareensanid wixii intii aad ka sugaysay intuu kaa cunaaba badanba sidoo kale waxaa jira gayaan calaf ku mideeyey kuwaa oo uu kala irdheeyey qamaarka loo yaqaan 1xbet kadib markii mid ka mid ah lamaanaha isagoo faa'iido doon ah uu lacagtii maalinlaha ee nolosha qoyska geliyey qamaarkan halkaas oo uu kala kulmay khasaare soonada dejisay in ay kala weecdaan lamaanihii wada joogay maamu hindiyo waa markhaatiga nool ee goobjooga uu ahaa qoysas eersaday khilaaf ka abuurmay 1xbet halkaasna oo ku burburay aqalkoodii waxaa jira oday saaka reerka u shaqo tagay ee maanta dhan shaqo uga maqnaa kisti yartahay uu soo helay dhigtay waxa kan qamaarka ah ee 1xbetka loogu yeero waa qamaare kadibna wixii uu dhigtay meeshii uga baxeen oo looga qaatay markuu ka bacdi ku soo laabtay reerkiisana ay isqabteen isaga iyo maamadii haweeneyda uu qabo carruurta oo ay soo guriga joogtay halkaasna uu ka dhacay burbur qoys oo qoyskiisaas ku kala tagaan khasaaraha joogtada ee 1xbet ka soo gaarayo dadka isticmaala ayaa qofka u horseedi kara walwal iyo niyad jab uu ka dhaxli karo xanuuno kala duwan sida ay tilmaamaan bahda caafimaadka dr maxamed axmed xuseen waxa uu ka mid yahay dhaqaatiirta ka howlgasha muqdisho aanako ka fiirineyna dhanka caafimaadka ahaan qofka oo ku yeelan karo markii hanti badan ee uga lunta 1xbet waxay ku yeelan kartaa caafimaad nafeed iyo caafimaad jireed qofkii wuxuu noqonayaa qof isla hadla cabsada haddaba diinta islaamka maxay ka qabtaa qamaarkan khasaaraha gaarsiinaya dhaqaalaha dadka u bareeray waa kan sheekh maxamed cali maxamed oo sharaxaya aayadaha ku soo arooray qamaarka ee ku jira qur-aanka kariimka qamaarku xaaraam weeyaan haddaad inta lacag meel dhigato aada tiraahdo waa qamaar haddaad iga hesho intaasaan ku siinaa ama intaasaa ii koreysa ama maxaan ku iraahdaayey lacagtan waa iga dhimataa sidaas haddii aad u qamaarto oo lacagtaas ku qamaarto xaaraam weeye ilaah ma ogola subxaanahu wa tacaala walidaasaa darteed ilaahay wuxuu leeyahay
إنما إن كلمهن الخمر خمردي والميسر قمارك بأنواعه إيادو قمارك أن لك لسوعين أو لك لفافاهين أو لك لبحبحينين إيه والأنساب أسنامتي أو لعابد والأزلام قريتوركي وصوشيقني رجس قروي يانو إلهي لي سبحانه وتعالى قرن قاسو من عمل الشيطان الشيطان حقي سكاء هذي فجتنبو كالإرادة هو محانكو إرادة رجسك كالإرادة لعلكو وحامدنتي تفلحون دوان قار كميدا شركتها إزغارسين تدالك أياه جوجيه كودتكي وان إكسبيدة أي كسو ديري جيرينا سيميكاردو دا تاس أو عقبتكو نقطي دادك استعمال قماركن بل سيوا كو وقت غردادين إياه حالك له واي أغمار ميكاران شركتها سي قماركن وان إكسبيد وامد استعمال كيسا وكوبا هاي قدها صوماليا وانا هاليس أي سنحل ليغان كوبرا روكسرين دادك صوماليا دا أو أي كدلان كرتو دحال آن لو آين سيكستبا دروفها شقلا آنيد دالك كجرا إيا دقالها دالينت الصوماليات سوغلا أو كوبان أيا دالي ربادن كوحن باريا إن أي قمار كوان إكسبيد أو أركان فرصدا أي دقالي كو سمين كران وحانا إنت بادن دعدا إن العقوهو دا أي كوايان هالكي أي فايدة سوغيين تاس أو آن واح بادن كدوانين مهماذي الصوماليات إيا هايدا واح بادسو واح بيل أي اللي دا هاي ذكر يا احمد موسى تي في كشبله مقدشو.